بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن داوريال كسو دوادا برنامجك ورئيسك تدباتك برنامجك هنا ورئيسك تدباتك سيداد أركيسان وحاحلقان مرتئين وقوة مروع عاشا أحمد عبدالله عاشا وحيكم تهي هوينك سياسيين تهي سوماليات إن مداء مركان وكهل لنا لبعطان كيسان يؤدن بينا الرماها سوماليا حقوقالك واحد إن هدي آن ديب أقول لابتو عاشا تاريخ لذا وحي هيد وسيركي وبكردقستا إياد الهيرادة دولة دي عبد القاسم سلاد حسن حلقي عرتا وحكومة سيمان كاهر رئيس الوزراء حسن عبد الفارح وحيد وسيركو حجانكي وزارة دي سبورت لشقاق إيه شقالها سلا الدولة داس وملحوينها كاهر عبد القاسم سلاد حسن حكومة دي علي قليف قلير عاشا مركا لغرابو دولة فدرالك الصومالية إيه حلقان دولة كميل جاركا وحيد حبن بارلمان أو أندعين وحاني كامت هيد هوايانك وعد عد إيه بارلمان كصومالية كجرة عاشا مركا ركوسو دوو تي في يونيفرسال مركا حيغان وحان جعلان لها مادام آد حلدبان أهيد إن بدن سياسة دا صومالي آد كسو جرتي وسير آد أهيد ولي حالة دا صومالي هاد آد كدح بحيني أكو جرتي إن كسو آدن حل ماان تهينين سنعي كولا موغطا دولة دا لدن كدن بيسي إيا بارلمان كعصب آدية كادن بيي إي آد كمتك أهين بسم الله الرحمن الرحيم هارتو مركا وهر ريسا وحان وايد السلام يا بحضا يونيفرسال فرصد دانا دي سيسينا وادكم مهد سنتهين خاصة حمدي een marka een waxa weeye dawladdan hadaan gadaal ugu noqdo waxa weeye een horta waxa la yimeeshi ciir laga filayay baa ciiryaama ka timi een muddo waxaan ku jirnay in maaragtay dawladda Soomaaliyeed aan sidii dawlad rasmi ah u heli lahayn baan waxaan ugu jirnay guluf aan yareyn dawladii ku meel gaarka ha qolow meel bay soo gaarsiisay laakiin hadda sida aan u arko aniga hadda waxa weeye een waxaan helnay dawlad rasmi ah waxa la doortay madaxweyne waxa la doortay raisul wasaare een waxa intaasay dawladdu ku eegtay een waxa kala oo raisul wasaaru keenay xukuumad 10 een wasiir ah oo maaragtay een si gaar ah lagu keenay laakiin waxa unique ah oo ruuhaantii aan aad iyo aad aan ugu mahadceliyay markii aan arkay madaxweynuhu sidoo u soo xulay xukuumadda isaga soo xulay labadii wasiir ee qiimaha lahaa uu haweenka siiyay ama maxalay governorkii haweenka ahayd ee hadda la keenay yani aad iyo aad gabdho loo magacaabay maharatay ambassadors waxay ahayd dawlad maaragtay runahaantii si wanaagsan ay haweenka Soomaaliyeed u soo dhaweeyeen ama positionkii ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo raisul wasaaraha ku xigeen oo aan hore aanu dhicin hore aanay u soo marin gabdhaha Soomaaliyeed aan oran karo juhdigii badnaa aan gelinay ama dagaalkii badnaa aan u soo marnay haweenka kor u qaadida haweenka wacyiga maaragtay siyaasadda inay haweenku position fiican soo gaaraan waxaan raadahay alle ilaahay maanta baartay wixii waxyaabaha rabtiina aragto waad aragtay at the same time maaha maaragtay inaan ku qanacsanahay wali oo ay tahay gabdhuhu inay heleen maaragtay wixii la rabay inay meeshii rabay inay soo gaaraan marka laga eego xagga baarlamaanka oo ahayd kootadii haweenka la siiyay ahayd 130 in aanay maaragtay aanay buuxin kaalinta aanay buuxin gabdho badan oo run ahaantii dacwooday oo position iska helayna dadkii soo hortaagay waxaa ka mid ahaa xubnaha ugu sareeya dawladdan hadda rasmiga ah ee joogta oo ay wada qabteen shir jaraa'id guddoomiyaha baarlamaanka maxkamadda sare ku meel gaarka wali aan la bedelin guddoomiyahooda iyo xubno kale oo maaragtay ka mid ahaa oo yiri haddii aanu annaga aan dacwada furno haweenku dacwoodaan waxay imaanaysaa annaga meexaanu ku nimi oo dhan baa maaragtay duran markaasinaysay saas tahay waxaanu door bidnay inaan haweenka intaa ka maqan aan kuraastooda la siinin dhinacaas aad iyo aad ayaan u arkaa inay dhaliil weyni ka jirto oo aan maaragtay dastuurka uu jaban yahay oo positionkii haweenka uu weli dhiman yahay inkastoo xukuumadda hadda jirta aan ka haysano intii maaragtay run ahaantii ma aha 150 laakiin kuwii hore way ka fiican tahay marka dhinaca kale oo ama xagga nabadgelyada ah ama xagga nabadda ah ama xagga maaragtay horumarka ah waxa weeye wasiiro waxa hadda uu shaqeeyaa waa labada gabdhood way shaqeeyaan run ahaantii marka la eego way ka firfircoon yihiin wasiirada nimanka oo meesha jooga ama positionkoodu waa muuqdaa inkastoo oo laba wasaaradood oo importana oo ay hayaan marka waxaan u baahanahay marka inaan yani aan runta dhinaca runta aan u dhawaano
marka la yahay qabatay dawladdan maxaa looga baahnaa dawladda waxa looga baahnaa inay gaadho gobolada oo dhan waxa looga baahnaa booliska Soomaaliyeed in la tayeeyo waxa loo baahnaa security in la buuxiyo waxa loo baahnaa in iyaga makaaniyadka u baahan yihiin security ga Soomaaliya oo nabada kaamilaya iyo wacyigelinta oo isla socota la sameeyo ma ay sameeyeen marka waxa weey hadii aan nabadi kaamil ahayn in minis dawladdu position keedi waxba ka dhiman xumay gaarin tan kale ma ay dhameystirin dawladnimadii intii la rabay ma ay dhameystirin waayo hay'adda garsoorka wax absolutely waxay ka bedeshay ma leh een raggii hore wali fadhiya oo ku meel gaarka marka dawladda lama oran karo waa rasmi oo wax weey waa dawlad buuxda oo rasmi laga dhigay laakiin wixii looga baahnaa dastuurkiina may dhameystirin manay dhisin hay'adii garsoorka lama garanayo waxa ay reason ku yahay wali waa maasanta aan casha barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa ee wareysiga toddobaadka dhinacyo badan hadii ahaan lahayd dawladda Soomaaliya hadii ahaan lahayd arrimaha doorashooyinka Puntland oo kaabiga inagu haya laba bilood uu wax ka aan ka badnayn ay kala harsan tahay aan waxaan ka mid tahay dadka deegaanadaas ka soo jeeda arrimaha Puntland qayb ayuu ka noqon doonaa barnaamijkeena aan waxaad sidoo kale gudoomiye u tahay xisbiga nabadda iyo midnimada laftirkiisa qaabkay ku aasaasteen aan xisbigan waxaan ku aasaasnay aan dawladahii ku meel gaarka haya Soomaaliya een dad badan oo maaragtay mutaalimeena dad badan oo maxalli ciidamadii Soomaali kamid aha dad badan oo kamid aha een in dadkii Soomaaliya keenay inay maanta Soomaaliya ay gaadho dawladnimo gaadho ayaa ku jiray marka dadkii aan nasiibka u yeelan inay dawladda ka qayb galaan een waxaan u sameeyney een forum markii hore forumki baan waxaan u bedelnay een maxalli yiraahdo xisbi u bedelnay een hadda waqti dhow waxaan qaban doonaa doorasho waxa la yiraahdaa xisbiga nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed waxaana muhiim ah in la ogaado waxa uu u taagan yahay xisbigu waxa weeye markaan aragnay in gobolada South ama South intii 20kii sano ee Soomaaliya maartay dhibaatadu ka jirtay majority dhibaatada iyo dhibka ka jiray Soomaaliya wuxuu ka socday South waxaana maxaa la yiraahdo in farag ku jiray fara badan oo maaragtay faragelin badan baa ku jirtay nabada markaan iraahno reer South ku waxay diidan yihiin nabada iyo way dadka dhibka badan ee maxaa la yiraahdo soo gaaray ama dhibaatada badan ay ka socoto ama aanay sata lahayn ama aan u bislayn inay dawladnimadu ay ka hana qaado oo ilaa nasiib ilaahay uga dhigay in magaalada madaxdii Soomaaliyeed ay noqoto Muqdisho ee dhibka badan oo Muqdisho ku dhacay waxa weeye marka sida darteed weena nabada laga aslaaxiya een xisbigu ka aslaaxiya sinis ayagu la shaqeynayeen een run ahaantii soo dhaweeyeen oo ay marxalada badan soo martay oo ay ka warqabaan Muqdisho dhibaatada ay martay kana shaqeeyeen marxalada badanna ku soo shaqeeyeen dadkaas inaan la sii kala deyn ee ay maaragtay u noqdaan dawladnimada Soomaaliyeed ay u noqdaan geed fadhi u noqdaan sidaa darteed baan ugu asaasnay nabadda een midnimadana waxa weeye waxa diidan reer Waqooyi ayaa diidan midnimada Soomaaliyeed diidan een ka soo horjeeda dalka Soomaaliyeed inuu mid noqdo raba inay dalka kala jaraan koox yar ba rabtay inay dalka kala jarto taana waxa weeye waxa ku jira dad badan oo firfircoon oo mutaalimeena oo dadkii position badan wasaaraha haday noqoto haday xildhibaano noqoto haday agaasimayaal noqoto ka soo qaybtay ee dawladii ku meel gaarka oo reer Waqooyi u dhashay oo midnimadii raba hase ahaatee dawladan hadda jirta ay xaqirtay dadkii midnimada u soo dagaalamay oo la rabay in iyaga ihtimaam gaar ah la siiyo laakiin ay rabaan kooxdi goon u goosadka ahayd oo aan rabin in midnimada Soomaaliyeed mid noqoto aan rabin yaa la rabaa in laga hormarsiyo dadkii unioniska ahaa ma sidaa darteed baa waxa la yiraahdaa xisbigan nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed waayo sawdna waxay ka xanaaqdaa nabadda konfurina waxa in nooradna waxay ka xanaaqdaa midnimada ay ka xanaaqdaa qolana waxay ka xanaaqdaa nabadda waxaanu ka hadalnay in dawladda Soomaaliya iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ay siyaasadda xilligan ku leeyihiin inta badan waxa la tilmaamaa 300% inay haweenka yihiin aan waxaad nambuujisay dawladdan inay tahay mid ugu rajada roon marka laga hadlayo dumarka inkastoo meelo badan aad dhalin uga soo jeedisay maamulka Puntland dumar baa laftirkooda xubna ka ah siday u maarayaan bay kula tahay ama ay haweenka kootada ay leeyihiin ay u siiyaan maamulkaas aan xamdiyay waxa weeye een dawladda soo een ku meel gaarka ah een markii ugu horeysay Cabdi Qaasin Salaad Xasan uu ka soo noqday een madaxweynaha een aniga waxaan dhigi karaa dawladdaas dumarka ugu fiicnayd marka laga reebo dhinaca baarlamaanka markii laga reebo dawladda kaliya oo fulisay bay ahayd balantii la galay dastuurkana aan jebin marna
ان سمايساي ان شنو يلا واتن كي حبنودا هوين كلا سيي كومبليتلي برنامج او دكتور تيرشو شقايست ايدنكا اسو دمر لبخا ان بيش اللي حادنا ان محاليا مركان لبخناي ان قفتي فرق فكر كاس كلايد وخا لا يلا هدا الله ونخارسته ان او خلدبان هيد ان نديفاش شيخ احمد بالدي جرى الله ونخارسته ان كلمداسي واي نو هرغشاي شان يلا واتن كي يجو حبنود وحنا لو دقي بنانكا وحنا كو قيب سنة شان تبيلو دا صوماليات او سيمان او مركالة سميي او جوغل ديكي دو هانجري ان محال يرا دا هالكو ديكي دو هانجري ان حال ما هي ان وحق ما هي وحال ايا لغو كياني 4.5 سيدا درتي دومر كو حي كاهاي ان حبنا موقضة شان يلا واتن حبنود او مارك ترونا هانتي في عمبا لا صوب بحني een waana ku qanacsanayn een ka bacdeena tartiib tartiib sidaan u wadnay anigu waxaan ahaa dumarkii een isku iskuul nasiibka ku lahaa inaan golaha wasiirada ka mid noqdo dawladda Cali Khalif een sidaan u waday waxaan soo saaray inaan wasiir haween aan soo gaarsiyo awal hore ma jirin wasiir haween ma jiri jirin dagaal badan baan u galay laakiin nimanka Soomaaliyeed ee dhalinyaro u badnaa oo mutacallimiin aha wasiir golaha wasiirada ku jiray ayaa gacan igu siiyay een marka een sidaa darteed een budland markaan u noqdo ee fakarkii waxaan gaarsiinay budland saasay aasha geel ku noqotay ay wasiir ku noqotay laakiin een budland kama ay soo bixin een maxaa la yiraahdo een dastuurkii loo qoray inay Soomaali ee gaarsiiso inay Soomaali maaragtay midnimadeedii la raadiyo een midnimada koow waxa ka ah waxa weeye haweenka waxay xaqireen haweenki bay xaqireen ee waana dadka ugu liita maanta Soomaaliya jooga oo maaragtay dawladda federaalka ku jira oo gabdhahoodii xaqiray oo diiday inay xubnihii siiyaan ee dadka kale oo dhan qolo wali waxbay ka keentay ama waa soo dhaweysay laakiin dadka kaliya oo maanta ana haweenka waxba u ogolayn oo xaqiray waxa weeye waa budnaan weeye waana ku dhaliilay yihiin waana ku dhaliilaya ee baarlamaanka maxaa la yiraahdo budland laba reer kaliya ka keena ee maxaa la yiraahdo waa sanaag iyo maxaa la yiraahdo gaalkacayo ba keena kuwa kale oo dhan uma ogola haweenka uma ogola ee wasiiraduna waxay ka yimaadaan oo maxaa la yiraahdo labada ku xigeen midna waxay ka timi maxaa la yiraahdo boosaaso midna waxay ka timi gaalkacay ka timi marka waxa weeyaan een ma ay u ogola gabdhaha uma ogola federaalkana absolutely maba ogola inay galaan ma ogola marka waxa weeye beelaha waxa weeye loo baahan yahay Soomaali inay een maxaa la yiraahdo gabdhaha xuquuqdooda ka siiso oo la isugu tago oo maxaa la yiraahdo ay ka maqan yihiin gabdhii ka maqan yihiin haddana budland waxa weeye een doorashada soo socda waxa ay soo qoranayaan xantooda wan haya iyaga waxa weeye waa haween kuma jiraan absolutely kuma jiraan marka aniga waxaan u sheegay inay too late tahay oo ay tahay marka horeba in la bilaabo before intaan budland laga fikirin in madaxnimadeeda la change gareeyo waa in foundationka ay ku fadhido budland ama miisaanka ay ku fadhido haddii haweenku ka maqan yihiin waxa weeye xaqiraad ba halka ka jirta marka nin dad iyagii ka mid ah xaqiray ma noqon karo maartay cadaali ma noqon karo marka waxa weeye haweenku way ku xaqiran yihiin waa in haweenku xaqooda helaan oo nimanka federaalka fadhiyo oo isimadu soo qoreen ay gabdhaha kuraastooda uga kiciyaan waa gartay in hadda waxa lagu jira doorashadii gudiyaha jiro nidaamka ay uga dhici lahayd doorasho nabdoon oo aan dhibaato ka dhicin dadka qaarkood inkastoo lagu kala aragti duwan yahay waxa laga yaabaa in maamulka jira hadda uu soo laabto in waji cusub yimaadaan maxay xilligan hadda Puntland u baahan tahay kula tahay xamdi budland waxay u baahan tahay badbaado qaran bay u baahan tahay waxay u baahan tahay in maaragtay in dadka reer Puntland dhamaan intay leegihiin ay isugu tagaan sidii Puntland doorasho xaq oo xalaal uga dhacdo een rajiimkan hadda fadhiya wuxuu fadhiyay 5 sano fadhiyay een hal sano oo xoog ah oo maaragtay dadku midlaan waa dad nabad jecel ay yiraahdeen si aan dhig u dhaceen een maxaa la yiraahdo hal iska siiyo een ee sanadkaas hal iska siiyo on xaq ahayn oo lamida 4.5 ka lamida een marka een haddana waxay rabaan een waxay diyaariyeen doorasho een beenbeena iyo xisbiya beenbeena bay sameeyeen iyagoo aan goboladii oo dhan een budland aan la geynin een aan dadkii la tira koobin oo yaa foodayaan si foodayn la garanayn iyadoo maxaa la yiraahdaa gudi iyaga ay sameysteen oo la yaqaano xubno la yaqaano oo khaas u ah farole u ah buu ka dhigay doorashadii inay sameeyaan sidii cadaalad ugu noqon karaan marka dadka ee reer budland een marka ka bacdi dadka mucaaradka way ka hor yimaadeen
نيادات كان نبض الشعل وحيرة ذن أنا جمعت وما بحني فوضي يدقال سد عذرت هدول جوتشي هدا يرنا وحوي وحيرة بان إني قصان دور شد إني قصان لحية لحدن كاني جمق مق بسيط من هل مرد هل كهذي آية قرآن معها لكن وحوي وين لك هنا ضد ماركتي إن إلهي كعب صنية إن متعلمينا وحجرنا عيا عن عن العك ويمن لكن كل مادة إن ماركتي إن يج وحي قبل شرين أما ماركتي ريكورد كلين يهاي إن لكانه مرة من وردن ب أما فدرال هالنقطة أما هالنقطة بدلنا هالنقطة ضد لصوقة تحل دبعنا لصوقة تي ومحالي ماذا حدو قدانا يسو نين لقدانا ايو مقابان كرو وحالا قول حساب تمايا آخرو او دياشا صو حولايا يا لقو حساب تمايا قويانك حولايا نين لعقل السيي وانين قدان وحاوية ماها نين باهم باليرادا نين باهم ما مالي ماركتي مورال مالها بكوس باهيدي با كتيرابد حرماها مركا نين باهم صو قرتو دي شلنكي وكو قطي كرسي وكو قطي امال لقو قطي إساقا مركا ما ايقايا شعب كدنتيسي ما ايقايا قران نمدي ما ايقايا وادد لقطي مركا وحان قبا إلا كينو داد آم باهنين داد متعلمين دان يرو حشونيسا إلا كينو oo maxal iyo la isla xulo oo aan beelo isla xulaan oo la xulaan odayaasha maxal yarada isimada la xulo ee absolute regime kuma soo xuli karo waqtigoodi waa dhamaaday ani waxaan qabaa hadaan iyaga ahaan lahaa ama aan farole ahaan lahaa oday baan ahaan lahaa fariista gadaal fariista shan sano isinaaf waan ogyihiin madaxda Soomaaliya lama doorto marba la doortaa historically Soomaaliya marba la doortaa qof laba jeer la soo doorto Soomaaliya ma jiro sidaa darteed waxa weeye qof walba waxa weeye waa fashileen mar hadan qofka dib loo dooran waa fashilay qofkaasi sidaa darteed waxaan qabaa farole inaanu fashilin oo intii uu fashili lahaa ama dhibaato geysan lahaa uu oday noqdo oo maaragtay uu maxal iyo dadka geed fadhi u noqdo oo ay ka daayaan een xildhibaanada la gadanayo laga daayo dadka oo dadka choice-kooda loo daayo oo nin wax doonaya ma aha nin aan wax doonin lagu khasbay inuu xildhibaan noqdo ninkii wax doonaya kursi doonaya admins waxa weeye qof raba inuu ku noolaado caruurtiisa ku korsado iyo mid raba inuu lacag ku helo waxa la rabaa qof aan lacag doonayn in xildhibaan laga dhigo kaas ba xil ku dhibayay kan kale waxa weeye qof maalagtay soo shaqo tagay in Puntland waa maamul balaaran waxaanu ka mid yahay waana maamulada ugu horeeya ee dalka Soomaaliya ee laga hirgeliyo in hadda doorasho ka jirta waxa jira dad deegaanka kamid ah ama beelo kamid ah maamulkaas oo maamulo gaar ah sameystay maxay kula tahay waxyaabaha ay ka dideen maxaa keenay kala furfurashada maamulka Puntland xilligan een waxa keenay waxa weeye cadaalad darro keentay een waxa weeyaan gobolada qaarna looma ogola horumar qaarna way horumareen een inkastoo aan dhigi karo een dhalisha waxa iska leh een gobolada een Suuliyo Sanaag iyo Cayn wax garadkood iyo dhimankii maxaa la yiraahdaa ahaa horumarin lahaa dalka waxay aadeen meelo kale ay aadeen oo maaragtay horumariyeen een laakiin dhalisha ugu weyn waxa iska leh maamulkii la wada dhistay ee ka gaabiyay inuu maxaa la yiraahdaa horumariyo gobolada horumariyo sida darteed markay cadaalad dareemeen waxay sameeyeen inay markay yiraahdaan anaga kaliya ismaamuleyna waxa kamida maakhir ba kamida een maakhir waxay isgooni isugu taagtay waxay ahayd een in maaragtay een run ahaantii lagu xadgudbay oo xadgudu badan oo maaragtay een dagaal xitaa faras ee aan ka hadalay gaartay een sida darteed een dhaqaalihii oo maaragtay aan gaareynin een iyagu cashuurti bixinaya aan iskuuladii caafimaadkii iyo adeegii bulshada aan helayn een qolada kalena dhulkoodi waaba la qabsadayba oo maaragtay een maamulka Soomaaliland ba qabsatay een laascaanood sida darteed markay dadkii la qaxiyay oo laascaanood dadkii laga qaxiyay oo dhibaato dhowr jeer lagu soo duulay oo dhibaato badan lagu sameeyay waxaa abuurmay wax la yiraahdo gobolka maaragtay een Suuliyo Sanaag iyo Cayn oo markaa saddexdii gobol ay isla jiraan een maamulkaas ma sii shaqeyn sababtoo ah een dagaalo badan markay galeen ka baxdi waxa dhacday markaa inay maamulka Soomaaliland ay la heshiiyeen hoggaamiyihii SSC ka bacdina waxay sameeyeen qoladii kale inay sameystaan maamul la yiraahdo Khaatumo een Khaatumo way shaqeynaysaa inkastoo dagaalo badan gashay
مرك هذا هدي للروا ما ملك بود لين لسكوس عليه تدكوا ده هلا ولا لا الصومالي وحلا روا تدك عالم كده لسكوس نقطة يعني لسكوس نقطة هم تدكوا ينهجيان لكن مرك لسكوس لو سكوس نقطة يوحوي وحيل الله وذا قرتي عمل الله وذا دكتي وين وشقي حمدي مرك وحي وحلي ما في فر لها وما تكيسن تنب لها أفيفتي خوري وحيل دكتي إني شقي وي إن الله يسلمي وي ما ملك أدي قبل شد dad ka wada gaaro weeye ta kale budlaan hadii la rabo in doorasho laga sameeyo ee waqtigan hadda haadirka ah ee waxay u baahan tahay dad ee ah nadiifa oo aan kaarkoodu soo guban markaan arko rag ee murashixiinta qaar ee raba inay is sharxaan oo ay iska sharxaan maxaa la yiraahdaa budlaan ayagoo ku soo feel garoobay ee federaal ku soo feel garoobay oo qaarkood ay noqdeen ee maxaa la yiraahdaa prime minister oo ay ka mid yihiin kuwii haweenka Soomaaliyeed 100kiiba 30 ee iyagoo haya maxaa la yiraahdaa ee xukunkii haya ee xaqiray haweenka Soomaaliyeed inay hadana u tartamaan maxaa la yiraahdaa ee u tartamaan inay u tartamaan budlaan u tartamaan waa waxaan dhici karin because wixii xagga lagu soo sameeyay xaggana way tagaayaan marka ma aaminayaan in haweenka reer budlaan ama budlaan sideedaba qof federaalka ku soo fashilay inuu hadana yiraahdo xaggan qaadaya waa kursi jacaylaysi een waxa weeye waa taako uu rabo inuu ku soo gudbo shaqsigaasi ku soo gudbo oo ku soo taagsado een budlaan hadhowtana ma uu rabo inuu budlaan wax qabtee wuxuu rabaa sidoo federaalka mar labaad ugu noqon lahaa een marka waxaan u sheegayaa shacabka reer budlaan inay iska ilaaliyaan shaqsiyaadka aynkaas oo kaarkoodu gubtay een sida een maxaa la yiraahdaa faroolana shan sano soo fadhiyay hadii uu waa kala diray dadkii uu kala diray een goboladii oo dhan waa ka gala waa googo'een een maxaa la dagaal badan baa dhacay dulan badan baa la kala tirsanaya een loo suma noola marka waxay saa darteed wax weey dad cusub hala doorto oo kaarkoodu nadiif yahay een waa gartay hadda doorasho ka jirta Puntland een sida maamulka qaatumo kale waxay ku leeyihiin xubno baarlamaanka ka mid ah saameyn intee la eg ayay doorashada ku lahaan karaan maamulada ama beelaha ka baxay maamulkaas een saameyn weyn bay ku yeelanayaan run ahaantii waa 17 xubnood bay ku leeyihiin een dawladda Puntland een dawlad goboleedka Puntland marka een waxa weeye een 17 kaasna waa 17 ka lagu kala adkaan karo ninkii cidi ay biiriyaan marka waxa weeye hadda orodka iyo gulufka socdaana waxa weeye 17 kaas sidii loo heli lahaa laakiin waxaan qabaa in loo daayo een beelaha ay ka soo jeedaan inay keensadaan dad nadiifa een ama soo celiyaan kuwii hore ama ay soo celin ayaga u taala laakiin waxaan aniga oran lahaa in maxaa la dad nadiifa la keeno oo aan ahayn dad maaragtay ku soo biirin kara een budlaan mushaakil kale ku soo biirin kara oo dad aan loo baahnayn oo ama kala diraaya dadka kala diraaya ama maxaa la budlaan burburinaya aanay dib u dooran marka waxa weeyaan waxaan qabaa shir bay leeyihiin bishan 17-keeda een waxaan u dirayaa odayaasha reer qaatumo een inay maxaa la yiraahdo ay ka fikiraan sidii maxaa la yiraahdo ay xubnahaas hadii ay rabaan inay keenaan oo budlaan lagu soo biiriyo inay keenaan dad nadiifa dad maxaa la yiraahdaa budlaan ka talinaayo waa karta caasha een deegaanada hadda qaatumo kaleeto ama sool sanaag iyo cayn een inta badan waxaad moodaa deegaanadaas inay xoogaa rabshada ka dhacaan oo iyadoo labada maamul ee kaabiga ku haya ee Soomaaliland iyo Puntland ay ku loolamayaan gacan ku haynta deegaanada ay sheegtaan deegaan walba inuu isaga hoos tago maxaa ma fariinad u direysaa maxay kuula muuqataa si loo badbaadiyo shacabka ku nool dhulkaas cidda rabaan iyaga ku biiraan xamdi ay waxaa jira een labada maamul oo dhexda ay ugu jiraan labada gobol iyo saddexda gobol een waxa weeyaan waxay heshiis ku yihiin baa jira oo la yiraahdo goboladaas looma baahna inay gaaraan in la gaarsiiyo horumar een oo ah mar walbaba ay u sheegaan hay'adaha caalamiga ah in aanay maxaa la yiraahdo aanay geynin wax caawimo aanay geynin ama caafimaad ha noqoto ama iskuul ha noqoto ama wax anything oo maaragtay adeega bulshada ah
إن هيدي هوردن وحنو شجع يعني إن محلية بدلان يسومال اللي أنا إليهين لبضع قبل سوري سنة جي عين وحويان ديسبيود إيريا ورمية إذا ندتكو إلهي كعب سنين صدت سومال يدمشا كم النالا هدي أي لبضع ضمت كستيبة أور ربو إنه محلية لضم معمول ماشاس ورمشا وحيا هانجرتي بقرتوي هانجرتي اسم سو جرين إليهين دتك سومالي أو متعلم سن با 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 كيمي وادتك كيمي دراويشتي سوم maleed midnimada Soomaaliyeed u dagaalamay jiray ilaa iyo maanta Soomaaliyeed u dagaalamaya inaanay kala go'in waa dadka kaliya xididka kaliya laba Soomaaliye isku haya weeyaan ma aha dad maaragtay waxa tilada Soomaaliye xagala geel ee wax gunti la galiyo ka weyn waxa weeyaan dad ka hada weyn waa dadka diyaaradaha lagu la dagaalamay taariikhda lahayo diyaaradihii aadeen caalamka ugu horeeyay Afrika lagu garaacay dadka lagu garaacay waaye ma aha dad maaragtay maanta la qarin karo ma aha waxaan oran lahaa wax weeye noo waxay yiriina Cabdul Xasan war Soomaali waxay ku fiican tahay buu nin waxa ku fiican yahay buu walaalo walaalo wuxuu kaga wanaagsan yahay ma jiro laakiin cid is khasbi karta ma jiro waxaan dadku waa federaal dalkuna waa federaal in la daayo labada gobol dastuurkuna wuxuu dhigayaa labada gobol laba gobol iyo ka badan in maxaa la yiraado la hirgeliyo la aqoonsado sidaa darteed waxaan qabaa in maxaa la yiraahdo loo ogolaado dadkaas inay iyagu ismaamulaan oo iskood ciday doonayaan ha raacaare u raacaan absolutely qolada kala go'a rabta anaga kala go'ma rabno dad waxaan nahay midnimo nahay dad Soomaaliyeed baan nahay calanka Soomaaliyeed baan hoonahay ma ogolin Soomaaliye inay kala go'do ninkii leadership Soomaaliye ka rabo een bokadi Soomaaliye ha u qaybinina combo combo madasha is soo taaga waa la idin dooranaya soolii sanaagiya ayna lama qarin karo waxa weeyaan in aayahooda ayaa ka tashanaya ama budlaan ha raacaan ama iskooda isu taagaan ayagii la jirtaa anay lama jiro qolo maxal iyo qolo kale rabtay inay dusha ka korto oo ka saar baato sababtoo ah waxa weeyaan waxaanu federaalka loo sameeyayba waxaasay ahayd aniga caashaan hadaan ku sheego ani federaal ma aaminsanayn waxaan aaminsanahay Soomaali weyn baan aaminsanahay laakiin waxa la yeesay xeego u noqota ilkana u nabad galaan waxaan qabaa hadii ay Soomaali ku heli karto dawladnimo taama ku heli karto shacabka Soomaalida waxa iimaan doonta maalin iyaga referendum laga qaado oo haday rabaan in federaalna ay federaalkooda noqonayaan haday noqdaan maxaa la yiraahdo unitary dawladda xoobalaarana iyaga noqon kara marka sidaa darteed waxaan qabaa in la daayo pressure-ka laga daayo khaasatan maxaa la yiraahdo Soomaaliland waxaan u dirayaa warning baan u dirayaa warning kan u dirayaana waxa weeye lacagta Soomaaliland waa lacag la soo sameeyay oo effort lagu soo sameeyay haddana maalin dhaweyd waxa dhaadhay ciirgaabo in shacabki lagu laayo lacagti Soomaaliyeed baan isticmaalayeen la rabo in laga aruursado oo dollarka laga aruursado oo lacag aan jirin lagu bedelo war waxa lagu heshiiyay oo maxaa la beelo ay ku degan yihiin saraag waxa weeye nabad bay ku degan yihiin isfaham bay ku degan yihiin dawladnimo kuma degana waxaan qabaa inaanay dawladnimada dawladeyn qabiil qabiil uma dawladeeyo qabaail baa weli la yahay waxaan qabaa inta dawlad Soomaaliyeed oo federaal ka hirgelayso war balbokitskeena aan ku jirnay hal daayo dadka ha loo daayo inay dadku nabad ku wada deganaadaan cidii ka hortimaada nabadda ka hortimaada waxay ogaatay waxaad ogaatay qolo ka adag Soomaaliya kuma jirto waa la arkay dagaaladii Soomaaliyeed baa lagu ilbaxay dadku ku barteen marka hal dagaalka hal joojiyo gulfka hal joojiyo cid kala go'aysa ma jirto cidiga Soomaaliland san ma jirto alaa Soomaaliland ka dhashay ana wqooyi ka dhashay hadii aan ogahay inaan ku meel ku gaarayo in bokid yar oo aan Soomaali kala jaro de waxa weeye igamana aqli badnidin igamana cilmi badnidin waxaad rabtiin inaad meel yar dadka ku haysan ka daaya soo doonta aan xukunno south aan saud xukunno aan xukunka wax ka soo raadsano aan prime minister ka noqono aan madaxweyne ka noqono cid inoo diideysa ma jirto laakiin shacabkeena iyo caruurteena yeynaan lahayn hadda maanta caruurii Soomaaliyeed waxa weeye inta badan oo baxsanaysa oo shaqada beeshay waa kuwa waqooyi jooga oo maanta badaha ku qalimaya waana shaqo u hayn waxba u hayn nabadda aan ka shaqeyno midnimada aan ka shaqeyno dadka iyo dalka la isku soo celiyo Saudi iyo Norad waa walaalo waa wada dhasheen maxaa la yiraahdo oo Soomaalina oday iyo habar baa wada dhalay wixii laynoo kala qaybiyay iyo inaan gumaysigii baa Soomaaliland iyo Puntland dalku waa wada Soomaaliland
محل يلا هذا سعود لان يسومال لان وحمة كل جيران وهذا سومال لان ما قلنا وايس كوميد ده تكون وايس كوميد مركا وحوي يان لك على قي قيمي سيدا قليها دك ديمت كوك على قي قيبي يدم جديد وشباب ومحل يلا أهل السنة والجماعة إن عاشا مركا أتفيرسو كسب لو سوم إن سومال لان لا يجبره هسه وحد مدى إن مال والبوح على جسم يعلن ير الدولة ير يا مامول ير مركا أتفيرسو إن سقابك أي سومال وفهمين فدرال كنفت الكيسة وحد يشكت إن هذا من سنين إن فدرال سومالي حل جان أي سوباهنين أركت هذا ولا جاي بعد تبغى نسومالي كل قبيلة جيران إن حلي كذا لجاري دونا مال ربع مسلم ربعه ما حد سلاد هاي هدا مركات فيرسو مام الهبل وحكوسة بحيس بالهبل إن ده كم مام ولا أي بال وفهمين مقولة مغطى إن حمدي هرتا إن أنا جو إلاي أنت فضل على كل صوب بلا بوا كتشري إن هرتا وحل وجه الشيء أول قرطو أو شعبك أي رالي كويهين ووح صعن كره مركان أرجن سيد الله يسوع هي يسومار اللي بعت ذك جرتة وانكو خص برانا إن عنو نراهن أوكي هي محا الله تكو يسوع إيمان كرام حد دولة نمدني شرفتني هي بدني كسوع شنكرنا وإن عنكو ملجارك يسوع كينو إن محل يرضى فدرال فدرالكو محونو غنيا دولة ده لقى ربع إني مركز عدي سقرش أيو كينتو شعبك مركز وين فدر فدر فدرنسيا إن اللي سكانه ومركز شعبك أي أي أيه هذا إياه كتشدان ويرادا موحق هذا إن الدولة فدرال أو ويكا إيو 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 محلية ريجنال أنتونومي بان قادان إن الدولة دي لوغو جيو شعبكي لولكو دي لوغو جيو مثل وحان قادان إن الدولة فدرالة هو أي حوق بدينيهين محال إلا هدو إن الدولة الدولة دو استيد استيد وصميسان ومركا أولي وحوية تالة مقارين لكن وحوية وين هرطو وحسا ما يسمان ودفلو منكي لقار سيادتكي ودادكي وعيقلين بدان لو سمايا شعبكو مركا مركي لو برنيو سيدا كيني أوكالي شعبكو إياقا أمديدة يا أما أقلانة يا لكن مركا أوريس وين لوغو هرقلي أنا عاشا شخصيا هان وحان ربا دولة صومالية لكن regional autonomy أو حكم كل وجوه يا شعب كمشي سواء لباهيو وقلوا اللي بدك عليه دي سماي سانكرت أنا تاسر ربا لكن واحد هذا أبو رمي واستيد استيد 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 كهلا قشقة يو إياك واحد ربا رايح رالي كوين هلا سمايو اللي عندك كوال بربوري قبيل قبيل بلو قبيه قلوا لك هاي اللي مسوين وقلوا اللي بقين به ستة سيدا نسوق كين الحين وين strong foundation لورد قاعد دولة فضل عليك أبا هذا كسي حطي هذا إياه الله فتر كيو واحد سماي سدي باتوين وحي أنا أنا صور لما إن دتك قبيل كوان كحيني فدرال بانكو هرجليني وإسوكيني أيجو هالمامي وإسكدو وملها مركا أي كبسو ده ور ولا علينا نهسيدي إني هران كسر نقنو كونا يمي وحوي مركا يهور إذا هذا كان حكوب بلاي مش عرف لجسو جاي بعريامة كتمي أيجي بعد دتك يري وحانو لصلينا إسول يمي أولاد دجا على ما شباب أو واحد استيبة وحير هذا المايا المحل يرا هذا الله مدمى war looma dhama wali ma gaarin waxa looma dhama aan gaareyna horta bal inta horo is ogol samee ka bacdina waxa sameeyneysa kuwa kala ku soo dareysa oo dib u heshiisiin baad qabaneysa wacyi gelin baad sameeyneysa oo qabiilki baad la dagaalamaysa marka wax weey iyagii baa qabiilki soo nooleeyo 1991 kibe dadkii ku celiyeen marka waxaan u baahanahay in doorka maanta ka maqana meesha wax weey waa baarlamaankii baarlamaankii lagu keenay in kor in maxay lagu keenay lacagta lagu keenay een maxaa la yiraahdo een mushahar ka helay anagu free baan ku shaqeyn jirnay ayaa keenay oo dawladdu la xisaabtamaynin ee madaxweynuhu ba taqriifal badan sameeyay wasiiradu ba taqriifal badan sameeyay waxay noqotay koox yar oo is aruursatay oo hal meel ka wada timi oo maxaa la yiraahdo oo isku tala ah oo aan shacabki gaarsiineyn oo hadii qof la rabo in shaqo la siiyo ka shuureynaysa oo kan dam jadid ma aha kan maxaa la yiraahdo aniga ii shaqeyn maayo kan mabda' baa iga mabda' war maqaranimadii Soomaaliyeed baa mabda' lagu saleeyay maxaa la yiraahdo aan jirin iyo maxaa la yiraahdo in aan la rabo in dadka xisbiyo u bislayno sharciyada xisbiyada wali ma sameeynin anaga application-kayaga waa geysanay wali lama process gareen wasaarad shaqeynaysa waaba mid iyo labo mid anaka aan xisbigeeyay ku jirin ma keenin kartid maxaa la yiraahdo هذا إن حتى إن هرمركي معركة بوليزينكا أما محل عيدا ماذا وإستاجي لما سمعي ما أهمد بلارن وشعبك ووحيه وروح ويا ما واحد إدين كان صني ودولة دو أي نقطة إن دولة قرن لجدكو أو أي دولة رسمية نقطة إن بوكتسكي أنا شلي كده قالني
وعنو ضلك فضل على أول دقنينا نجوس على ثانية كوحة كوحة يسجي واجرت أنا عاش دولة دني وحي جرت مدة سنة ضع بلوين وحبا يحير بقى وراعي أن مركات في رسو وحقبت كدولة ده أن دنا عنو وقت كمان تي دنا كدو مركم مركل لقى إني حوجا لفت الكود لقى يابي هدي لبقى قبل هوشي دنا أي كرتو ماشي كوفر شيل من الهايين بإني جوجو ودو مركل لفت الكود لقوي كلا يكون نقطه أن kismaayo gobolka jubada hoose kala maamulaha ka jira in waxa ugu saameynta badan ama dhibaato ugu badan dawladda ka hortimid ay kamid ahayd mar dhawaal heshiye hadda maalmo dhawayt waxa yareysay in uu xamar u yiri ma iman karo in axmed madobe khilaafka in dadku ay xogaa dareen halkaas ka qabaan ma islaadaha dawladda laftirkeeda waxyaabo badan oo looga baahnaa inay tanaasulad ka sameeyso inay ku degdegayso en ha een waxa weeye horta een Jubaland een ano xamdi ay kaga faa'iideysanay fursada ay siisay een Jubaland waxa laga rabaa iyada laftirkeeda inay haweenka door buuxa ay ka siiso een heshiiskii anaga waa soo dhaweeyney heshiiskii een Addis Ababa laakiin wuxuu muuqdaa heshiiskii Addis Ababa inuu burburay een sababtoo ah saddex gobol baa la ogolaaday in la dhiso oo jubooyinka la yiraahdo een saddex kale in la dhiso marka hadii marka saddexda kala dhisanto ee baaye bakool iyo shabeelada hoose inay markaas ayaga haday rabaan inay isku biiraan ayaga ay u madax banaayeen laakiin durba waxa la keenay isku dhufasho ayaa la keenay dawladdii laftirkeeda ay ka shaqeysay ee isku dhufashadaasi waxay keenaysaa in maxaa la yiraahdo inuu Axmed Madobe uu ka xanaaqo oo Axmed Madobe wuxuu arkaa hadii lix gobol la sameeyo gobolkiisi wuxuu ku dhex jiraa goboladiisi wuxuu ku dhex jiraa lixdi gobol buu ku jiraa xukuumadii iyo gudoomiyaha baarlamaanka hadda ku milmay ee xukuumadda ku milmay oo maaragtay aan oran karo ama waa kaaliyaha Xasan Sheekh ama waa la taliyaha Xasan Sheekh aan oran karo een wuxuu isagoo madaxweynaha positionkiisa si haye ah iyo wuxuu yiri lix gobol baan approve gareeyay taana waxay keenaysaa caqabad hor leh taas ay keenaysaa inuu Axmed Madobe markaa yiraahdo een dheheshiiski waabad burburiseen sidaa darteed maba ka qayb galaayo een maxaa la yiraahdo shirka Muqdisho een dawlad ku meel gaar ah dhowr dawladood ku meel gaar ah adiga xubin baarlamaanka ahayd een inta badan madaxweynaha iyo baarlamaanka uu mashquul ku ahaan jiray oo kala dabqaadada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha gudoomiyaha baarlamaanka maslaadahay dawladan xogaa waaba la idin kaga nafisay shaqadii ay ku jirteen een wallahi waa la dhihi karaa laakiin lama na dhihi karo een baarlamaankaasi baarlamaan shaqeynayo shaqadiisa yaqaan buu ahaa een mar walba bana ra'iisul wasaarayaashu waxay ahaayeen ra'iisul wasaarayaal la cayriyo een markii ama lagu soo qabto musuqmaasuq een lacageed ama tuhun uu yimaado mar walba baarlamaanku waxay keeni jireen inay la xisaabtan muujiyaan soomaaliduna hadday fahantay een baarlamaankaasi inuu baarlamaan maaragtay run ahaantii baarlamaan soomaaliyeed oo khibrad u leh la xisaabtanka inuu ahaa laakiin mar walba waxa ka xumaa hoggaanka hoggaamiye oo ahaa ninka mar walba la safan xukuumadda la safan buu ahaa kuwan markaan ka soo qaado problemkii wali waa jiraa ee lacagii iyo musuqmaasuqii iyo isdhaafintii iyo maaragtay shaqo xumadii waaba ka sii darantay waxa ay noqotay ka daro dibi dhalbay noqotay ee laakiin baarlamaankii baa ka hurdo waxay leeyeen oo anagu hadaan xoogaaga iyaga qaadanayno maxaa naga galay mushaariye noqdeen ee qaar badanina waxa weeye diaspora ka yimaadeen shaqooyinkoodii iyo guryahoodii iyo mortgage-koodii een xogagoodii bay qaataan halkana ka qaataan xagana ka qaataan marka maba rabaanba maaragtay inay aqalati maado maba rabaan marka waxa weeye waa ujeeddo badan secondly baarlamaan lacag lagu keenay waxaad ogaataa inaanay ninkii lacagta ku keenay ama iyaga gatay oo kursiga ka gatay inaanay marna ka hor imaanay oo maxaa la yiraahdo de moral uu kaga hor yimaado maba leh waaba ninkii ama 20,000 kala siiyay ama 20,000 la siiyay weeyaan marka een waxaan dhigi karaa waa nasiib darro een waxaan dhigi karaa maanta hadii maaragtay een ma dhahaayo een hal istiriro ma dhahaayo maxaa la yiraahdo een waxaan iyo waxaan ma dhahaayo laakiin waxaan dhahayaa baarlamaanku waa inuu xisaab la xisaabtanka dalka waxa ka jira ama security ha noqoto
أما هنقطو الحساب تنه نقطو دقاله هن هذا مرتي إن للي هي ساري دعدي ساري دعدي وحكي كم كانت هاي إن مامل كصوماليات أما وحدي بوري ديسا دولد نمدي بدي بوري ديسا واقرتي إن واحد إيش أكتر إن برلمان كان أي العك صغرين أو لدو أي يفسدين كراس تاي قلين أدين كم حق صغير جرتين قاب كل إنكو صحوشي هرت أنا يا قبيلي مكيني een mar walba waxaan ka iimaanayay een marna waxaan ku helay een markii Cabdi Qaasina waxaan ku helay ee kursiga waxaan ku helay een waa la yihibeeyay oo waa marka kaliya oo qof Soomaaliyeed xubin sharaf la siiyo xubin sharaf baa la siiyay aniga ma rabin shaqaneystay een maxaa la yiraahdo markii labaad oo aan soo galayna waxay ahayd een maxaa la yiraahdo internationally يقف موضوع هجامية أبانا مرنا وزيرها مرنا مرشح إن بانها مدحويني قبل دي كلية دو صومالية دو أترتن تي مدحوين أناها سيدا مركاسنا وحال إيسي ماركتي سيدا سيدا وكلا الإيسي و مدحويني ياشا وحيا خاين داد كي ترتمعي كراس دو وحيا هيد قاربة هي إن مركان حد أنا وحوي صلاة استقرارا كتو كذي إنان أوضي إيسو حلين إلا هنا قلبي جيجي وإي قاضي إن كست أو قبيل كأرجع عن كذا شيء أي سيين كرسي أي سيين لكن لقطي أو جاسكي قطي مركا على يواركين قبيل كو أركاين أنا قفت مرة أو مارتي كم مقطع سياسة ده كم مقدح مقطع إن أنا شقين إس قرن كصومالية إن سيد عذرت بيرة ذن كرسي جد اللي ما بدل كرو لكن لعجب بدن أو لبحيي رج كبقاي سياسة ده أنا جيجي بقاي يوم حالي راه هذوم إن مسق ماسق بدن وجرا حتى نينك الله كان أنا جل يجوب بدلي إن هذا الجبر أنا جل يجوب بدلا وحمة مع هاتين لكن وحيجوب بدلا نين حتى أنا جا أنا نسكت جفاء هاي باي كانن أو كرسي على عقلك سيستي إن أنا وي هذي وقرن كأوش قينا يو قف كشخصي اللي يجوب بدلي وحبنتي كالنتي أنا جاهم كتشر وبوحين كرو وحبا معها وقف صومالية كرسي كل بقف بقف فرسل لها لكن إن وحن كوا ضاد بضن وصاص الصومالية باجري أنا جبر كوا حن كوني مي إن العقل وما إيماني وحياة هاي وريا حق بنكره وريا ما أنت محلي رضا نبض الصومالي وحكي قبان كرا لايك تو لو أعتنك يسديد دينينو ها هو جامي ياشاها و محلي الأورنجري وور لوريسكا وحي كوي ما دين دي وحي هيستين لو بي هيستين هو بي هيستين مركا وحوية وانا كود دكتي صومالي رونا هانتي وانا كاقب بحان ديبكي اي صومالي كو هايين انا سوحان قبا ايه قولان ديبكي هين القبائل كان ديبكي هايين و ايه ايه حل صارتي انا اوضا قالمان مركي دمان ايه يبع الله قبحي مركا وحوية دكو حيلا دان يعني قف دنبيك انت لقو قليو على قبحي مركا مبدا ايه كل يوم مي اهين القبائل كنوا كل يجرين دنبيك إلا وحوة هاو قامية كوحيت صوما هين كوحدو مركا قبيل كبي هين مركا وحوية ساسي كوي مادين داتكو مركي هوري قار تعليم بكوي مادين قار اكسبيرين بكوي مادين قار بوسيشن دولديد بكوي مادين قار وحي كوي مادين وورلور بكوي مادين قار دي وحي كي مادين سيبل سوسايتي كي مادين ساسي كوي مادين كوان لكن ودياس براك قدتي iyo shacab kale oo maxaa la yeeqtay iyaguna lacagtay ku gateen kuraasta waxay ka qaateen dadkii doorashada galay oo madaxweynayaashii ka qaateen qaar ba kuraastooda ku iibsaday ragga dawladda ku jira hadda oo madaxda 80,000 mid ba ku iibsaday kursigiisa xildhibaanimada ku iibsaday suu ku yimaada oo dollar waa gartay aan caasha waxa la soo gaaray qaybihii dambe ee wareysigeena todobaadka inta badan waxaan ku arkaa markasta adoo mucaarad ah wali caasho muhaafid ma arag ama dawladda ku jira ama banaanka ka joog maxaa ku muuqda oo markasta dhaliilo oo dareenta horta waxa weeye dadka ilaah baa siista aragtida siista aniga waxa iga maqan dawladnimo Soomaaliyeed baa iga maqan cadaalad baa iga maqan horumar baa iga maqan dalki Soomaaliyeed baa iga maqan maxaa la yiraahdo caruurteedii ilmahaygii baan banaanka soo dhigay maxaa la yiraahdo qof Soomaaliyeed oo saasameeyay waa yar yahay dagaal baan ku jiray 20 sano u dambeeyay dagaalkan ku jirayna waxay ahayd midnimo Soomaaliyeed aanay sidii loo heli lahaa aniga waxa weeye maxaa la yiraahdo ma aha mowqifkaygu ma aha lacag doon ma aha mowqifkaygu qaranimo Soomaaliyeed baan rabaa waxaan doonayaa dalka Soomaaliyeed inuu mid noqdo waxaan rabaa sharafta iyo haybada gabdhaha Soomaaliyeed inay soo noqoto qof kasta oo Soomaaliyeed oo maxaa la yiraahdo daqmanayaana sidaas oo kale ayuu qabaa
aragtida ilaah baa dadka siistay waxaan u jeedaa nidaamkii oo la khaldey mar walba bana markay dhacdo Soomaalidu aniga aan ka qeylinayo xiraanshi ada saxsana een waxa jira article aan qoray een dhowr bilood ka hor aan leeyahay een maxaa loo waayay madax Soomaaliyeed oo daacada ama hoggaan toosan leh ama maxaa la yiraahdo raba qaranimada Soomaaliyeed inay meel soo gaadho ma wuxuu noqday qaranimadii Soomaaliye ma baa mushtar bay noqotay ma dukaan bay noqotay mucaaradnimada Xamdi taasa keenaysa aniga waxaan rabaa sharafta iyo heybadii Soomaaliye inay soo noqoto maanta waad u jeedaa een Soomaaliya waxa ku soc wax qaran jab baan ku jirnaa dhalinyaradii Soomaaliyeed waa socdaan waxay ku socdaan bad badiba cunaysa waa cararayna ma ina xabadi ka cararaysa iyo in la isugu tagayo la leenaayo oo in la xoko xako xaynayo kooxiba dhinac ka soo hawlgelinayso hadhowto jeeliska soo dhan way ka baxayaan gabdhii Soomaali waa joogan gabdheheni waxay noqonayaan marka waxa weeyaan waxa noqonayna qaran aan jirin qaran jab baan ugu dhacaaya taran ma jiraayo aakhirka u dambeeyay dhul badan baan haysanaa dhulkeena waa la qaadanayaa ilaa dadka xasuuq baan ku haynaa 23 sano dadkeena wuxuu ku socdaa xabadi ku socotaa caruurteeni maxaa la yiraahdo inta tagtay oo qurbaha aaday soo noqon mayso inta maxaa la yiraahdo badda u cararaysan waa dhalin waa waxa waa kriimki Soomaaliyeed waay inta hadda la leenayo hadda reer galbeed isugu qeyshanayaan oo leeyihiin calaamadaha loo sameeyayna waxa weeyaan oo maxaa la yiraahdo kooxdimiya ogin iyaga soo soo abaabuleen si aan dalkeena u maxaa la yiraahdo u degin marka waxay aqeelada taasa keenay dhariga maxaa ka keenay kuleelka karka ka keenay kuleelka iyo mucaaradnimada waxa keenaysa aniga waxbaan u jeedaa waxa aan u jeedaana hadii aan arko wax toosan oo fiican oo shaqeynaya war waa rabaa qofka ugu horeeyaanahay hadlay qofka Soomaaliga oo maanta aniga wuxuu garanayo xaortayda soo fariisoo dibeyd hay la sameeyo war waxa aniga aan mucaaradka ku ahay waa loo jeedaa laakiin dadku waxa weeye waa qarsanayaan waa aamusayaan war waxaad qarsataa waa ku qurminayaan aniga ma qarsan karo waxa weeye dalba iga maqan dadba iga maqan sharafba iga maqan haybadba iga maqan dadnima iga maqan adduunka inaan la sinnaadaan rabaa xabadu inay iga dhamaataan rabaa wiilasha Soomaaliyeed inay guursadaan baan rabaa inay dhalaan baan rabaa inay hogaamiyaan baan rabaa inay maxaa la yiraahdaa dalkaygu horumar gaaraan rabaa anigana horumarki baa laygala dagaalamaya aniga markaan leeyahay Soomaali baan ka hadlayaa waa gartay caasha waxaad sheegtay inaad aaminsan tahay qaranimada Soomaali inay muqadas tahay qaabkee isleedahay maanta Soomaaliland waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya waa loo mideyn karaa oo Soomaali weyn isracsan baa la heli karaa waxa waa very simple xamdiyey hadii dadka maxaa la yiraahdo waqooyi jooga waa dad fiican waa dadkeenii waa dadkii Soomaaliyeed waa dadkii midnimada Soomaaliyeed keenay weeye waxay u baahan tahay South in laga helo hoggaan toosan laga helo saadi South way ku feel garoobeen inay Soomaaliland u wareejiyaan madaxweynaha u wareejiyaan mar wareejiyaana waa la helayaa oo wax la isu quuro waa la helayaa maxalay kuwaas waxay la carodeen oo meesha bokidka u fadhiyaan waxa weeye madaxtinimo doon hadda waaye madaxtinimadii waaye qaata waa in la siiyaa haddii markaa waxa weeye waxaa la siinayaa dadka midnimada boqolkiiba 90 saa ee noorad dadka midnimada raba ayaa la siinayaa madaxtinimada ma aha nin yar oo gooni u goosado raba inuu berbere iyo madaarka hargeysa gaar u maamusho ama garoowe iyo gaar u maamusho maxaa la yiraahdaa boosaaso ma aha madaxtinimada waxaa la siinayaa qofkii midnimada Soomaaliyeed raba oo reer waqooyi baa la siinayaa ma aha in qabiil gaar la siiyo ma aha in qof gaar la siiyo war ninkii usoo dagaalamay waa in la abaalmariyaa qofkii maxaa la yiraahdo mudnaanteeda leh waa in la abaalmariyaa ma aha mid kishtalka iyo dadka kala jarayo isagoo raba inuu qabiil yar meel ku haysto maanta wax weyn anaga qabiil lama anfaco waxaan anfacaa qaranimo Soomaaliyeed baana anfacda waxaan la isugu keeni karaa wax weyn wacyigeli ballaaran wixii suquurid maxaa la yiraahdaa mideyn horumarkii oo la qaybiyo wixii soo gala shacabka Soomaaliyeed oo dalka loo qaybiyo 18 gobol loo qaybiyo isdhexgal wanaagsan ninkii la keeraaba oo madaxa Xamdi waxa weeye wuxuu sameynayaa sidii horta bal rich u noqon lahaa oo u xadi lahaa wixii yaraayo loogu dhiibo shacabka loogu dhiibo u xadi lahaa marka horta waa in horta nimankan maxaa la yiraahdo bokidka buuxsanaya maal jeebka buuxsanaya waa in horta laga takhalusaa markaas imaanaysaa inay dadnimo Soomaaliyeed oo miiska la saara oo la tartama oo la tartama oo lala dagaalama musuqmaasuqa iyo lacag bixinta lala dagaalamo waxaad inta badan ka hadashaa horumarka dumarka waxaad tahay xubin firfircoon oo markasta u hadasha dhaqdhaqaaqa dumarka markaad fiirisid haweenka Soomaaliyeed
xilligan sidee u qayb qaadan karaan dib u dhiska horumarka iyo nabadda dalka een waxaan rabnaa een een oo loo baahan yahay marka u horeeyso waxa weeye haweenka Soomaaliye inay midoobaan waxaan ku midoobayaan waxa weeye hal wax een haweenka Soomaaliyeed waa in qof waliba uu fariista gadaal u fariista yarada dabka oo loo laayaa wax ka shidaaya anaga way wax ka shidaaya wiilashan anaga dhalnay ee dagaalamaya anaga ka dhalnay nin walo guriga ka soo toosa gurigana ruuxa weera fadhido ee waa u jeednaa in waxaan nolosha baan ka dhacsanahay sharafteena iyo haybadeena waan cunay waxaan u baahanahay inaan maxaa la yiraahdo gurigeena marka u horeysa ee charity begins at home inaan gurigeena ka bilowno gabdhaha Soomaaliyeed wada gabdho badan oo fiican oo firfircoon oo mutacallimiin ah caalamka ka buuxa inaan isu nimaadno aan maxaa la yiraahdo wax wada qabsano aan challenge ku sameyno nimanka aan ka soo horjeensano xumaanta ay wadaan aan la dagaalano maxaa la yiraahdo musuqmaasaqa gabdhuhu musuqmaasaqoodu waa yar yahay gabadhu musuqmaasaq samaysaa waa yar tahay een maxaa la yiraahdo way shaqeeyeen gabdhaha Soomaaliyeed abaalmarin bay leeyihiin in la soo yimaado la wada hadlo oo maxaa la yiraahdo dalka rag ma lehe aan ka wada hadalno gabdhuhu ay maxaa la yiraahdo doorkoodana qaataan een kursigana laysuma siiyo maartay abaal laysuma siiye ay banaanka u soo baxaan maxaa la wax qabtaan aan waa gartay waxaad ahayd gabadhii ugu horeysa ee dumar ah ee damacday inay madaxweyne ka noqoto dalka Soomaaliya waa soo sharaxday aan markaad fiirisay dhaqanka Soomaalida iyo dumarka markaad eegtay diinta Islaamka iyo dumarka aan ma islaadahay waxa laga yaabaa xilligaas in 12% ugu yaraan ay dumar ahaayeen codkaaga marka laga soo tagiraado cod kale xataa haweenka ka helin sidee islaadahay haweenku waxay heli karaan hoggaan ayaga ku midaysan yihiin horta marka ugu horeysa wax weeye aniga waqtigan tartamayay dadka Soomaaliyeed way la yaabnaayeen ama dumar ha noqdaan ama rag ha noqdaan laakiin waxaan tusaayay inaan kursigaas dumar iyo rag loo kala sokeyn een tan kale wax weeye haweenka Soomaaliyeed inay ku dhiiradaan een oo ay la challenge gareeyaan nimanka een inaan kaga xaboona een nimankii meesha een tartamayay waayo een inta wada tartamaysa waxay nimankii laga eed sheeganayay oo goor roor iska habay ahaayeen een waxaan aniga hadda aan israahada wax la isoo Soomaali waxay tiraa in isfaanshay waa ri isnuugtay inaan wax dalka Soomaaliyeed waxaan qabaa hadii maalinta lay dooran lahaa inaan dalka Soomaaliya maanta sida uu yahay uunu ahaadeen ee aan ka keeni lahaa maartay guul la yaqaan aan ka gaari lahaa een sababtoo ah aniga lacagna ma daneynayn mana daneynayn een pockets yar yar oo dad yar yar oo qeybsan oo maxaa la yiraahdaa Soomaali waxaan rabaa aniga Soomaali weyn inay hal mid noqoto horumarku dadka gaaro cadaaladu gaarto ee nabadu gaarto ee deeqdu gaarto wax walba ay dadka Soomaali gaaraan shaqadu gaarto marka dadka aad u sameeyso cadaalad ilaahba cadaalad fala waxa weeyaan waxay dadku waxay gaaraan horumar dadkuna maxaa la yiraahdaa kula shaqeynayaan hadaa dadka waxaad aad shaqada qayb aad ka dhigto way kula shaqeynayaan marka aniga waxay ahayd hablaha Soomaaliyeed inay horumaraan dagaalkaygiina waxaa maanta aan ku soo gaarnay inaan ra'iisul wasaare helno inaan wasiirro helno waayo hore umay jirin marka aniga siyaasadda soo gelayay gabadh wasiir oo Soomaaliya ma jirin wasiir dowlad ka badal maanaan lahayn marka waxaan rabaa hadda aan u jeedaa inaan anaga aan noqon karno maaragtay aan qaadan karno gabdhihii Soomaaliya haweysan karaan inay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noqdaan haddaba mid baa ra'iisul wasaare ku xigeena Fawziya Xaaji Aadan marka waxaan u baahanahay gabdhaha Soomaaliyeed inay indhaha furaan hadda aniga Puntland dad badan baa ii ofargareeyay inaan ka noqdo madaxweyne laakiin anigu qaran baan ahay inay soo sharaxaan ma laga yaabaa mar dambe ama Puntland ha ahaato ama Soomaali ha ahaato of course Soomaali way soo sharaxi doonaa 2016 laakiin ma rabo inaan Puntland soo sharaxo waayo aniga xaafad waxaa la ii ofargareeyay madaxweynaha Maakhir waan diiday Puntland waa la ii keeno isu sharax baa la yiri ma rabo because waxaanan u rabin xaafad ma rabo aniga aniga waxaan rabaa Soomaali weyn anoo Soomaali weyn kasoo noqday wasiir anoo Soomaali weyn kasoo noqday xildhibaan anigu hadda xusbi Soomaaliyeed hogaamiye oo maxaa la yiraahdo nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed uma noqon karo xaafad uma noqon karo is too small for me marka waxa weeyaan waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inay kasoo baxaan basemanka ay ku jiraan oo bustaha qoyan iska qaadaan oo dalka u soo baxaan oo maxaa la yiraahdo ay garab siiyaan gabdhaha Soomaalida walaalahooda oo siyaasadda danaynaya waa runta waxa ku jiray gabdha Soomaaliyeed oo 22 aniga 23 ku ahaa nasiib darro ima ay siin codka
هذا عدك يصير لها يا المالين تاسو حلاقة يا أبا إنا وصدح يلا بعطنك يقاسي أنا رئيس الوزارة هلي لهين إنا أنا وزير رب ذنك هلي لهين لكن because of معركتي إن وعي قاني قاني مخاجوري أنا جارسي سنين وحي وحي جارسي سين أنا معركتي عد السين قبيلة ذي كفايلين قبيلة ذي كفايلين لكن مركي الدنب أي وذا يمادين أبولا تايسي كنا يرادين سانو مأساس وما نركين ما نانو أركيني نا جنا جبر سومالي هذا هيد قبيل بنكو أركيني مركاسي ده درت يدني كي أنا قبيل كنا هابا نصيني مركا ملايابن ملايابن أو تاي وقت جدس وقت جدا لسوقيا لكن وحن قبا هذا ما أنت إن جبر سومالي أي قبال وعي كلا وعي جاسحين أنا جنا قوم حمانين sababtoo ah waxa weeyaan markii dambe oo wasiirada la raadinay waxaan kuri waxaad wasiir ku heli lahayd waad diideen kolba waad ogeydeen meesha majority nin buu aha ninna kursi ina ma siineen laakiin waxa weeye aniga dadka Soomaaliyeed yani waqtigaas niman baa isii codka niman baa isii gabdhii ma siin marka waxay tusinaysaa jandarku qofku waxa uu isagu marka u taagan yahay uu ka turjumaya aniga waa raba gabdhaha inaan soo saaro niman kale discrimination kuma hayo laakiin nimanka waxaan ku haystaa waxa weeye xaqiraada haweenka ay xaqiraayaan haddaan xaqirto part of you dal aan gabdhaha soo horumarsanayn horumar ma gaaro waa garteen ugu dambeyntii caasha maxaad tala ah maadaama banaanka aad ka joogto oo maanta aad dareemi kareysa daldaloolada dawladda federaalka Soomaaliya maxaa tala oo siin lahayd madaxda dawladda horta marka ugu horeysa waxa weeye marka aad rabto inaad qof wax u sheegto waa inuu qofku ka qaadan karaa waxaan rabaa madaxda Soomaaliyeed ee hadda maanta nasiibku siiyay inay ilaa 2016 inay gaarsiiyaan dalka Soomaaliya doorasho wali ku meel gaar bay ku jiraan sababta dastuurku waa ku meel gaar marka ugu horeysa waxaan oran lahaa inay dhisaan maxkamadii dhisaan oo maxkamad dastuurka la dhiso marka xiga waxa weeye ciidamada security-ga Soomaaliya in la tayeeyo oo maxay mushahar fiican loo qoro oo caafimaadkooda laga shaqeeyo oo maxay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dawladda ciidanka waa ama police ha noqdaan ama security ha noqdaan ama military ha noqdaan in la tayeeyo maxay amaanada loo dhiibtay oo dhaqaalaha ana inay gaarsiiyaan 18 gobol horumarka Soomaaliya ama education ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama dib u dhis ha noqoto inay gaarsiiyaan wacyigelin badan inay u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo ah sidii ay dalku isu dooran lahaayeen in la gaarsiiyo xisbiyadii sharciyada xisbiyada in la sameeyo oo baarlamaanka u baas gareeyo in la keeno maxaa la yiraahdo xadeyntii gobolada guddigii sameynayay iyo tirakoobka guddigii doorashada intaas laga rabaa marka intaas sameeyaan by 2015 waa in wax waliba ay yihiin complete dastuurkiina la dhameystiraa hadda waxay u muuqataa they are ku feel garoobeen dastuurkiin kamay shaqeyn oo ready qodobadii dastuurka shacabku isku raacay bay jabiyeen madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa waxa ku soo doortay 275 shacabka Soomaaliyeed kuma ay dooran waxay ku doorteen ku meel gaar baatay waxay ku doorteen inaad maxaa la yiraahdo gaarsiisdiin iyagu xildhibaanadoodii soo doortaan hadii aad bridge kareyso dastuurkii lagu soo doortay waxaad ogaataa kuwii hore meeshay mareen baad maraysaa waxay noqonaysaa laakiin waxaad dib ula dhacaysaa oo aad maxaa la yiraahdo aad jabinaysaa shacabkii Soomaaliyeed baad jabinaysaa amaanada lagu dhiibtay oo dhaqaalaha aana waxa weeye inaad ku fara adeegto waxyaabaha laydinka sheegsheegayo inaanay noqonin meeshii ku horumareen inaadan marin waxaan ma aan sameynayo inaad hay'ad soo kareysato afar warqadooda adiga aad leedahay dadku caama maaha aad u dhiibato tiraadeed aniga maxaa la yiraahdo warqadahan kulama joogin ninka cadal xamar intaad soo taagto tiraahdo wixii layga sheegay buu beeninaya siduu ku ogaaday inuu waxa aad adiga ilaa waxaad adiga u dhiibtuun buu qorayaaye isagu goobjoogna ma ahayn markaantira ma ahayn marka waxaa lagaa rabaa adigaa lagaa rabaa inaad codda shacabka iyo dadka iyo ummadda adduunka aad u cadayso inaad tahay qof amaanada xijin kara inaad tahay maxaa la yahay Soomaaliyeed oo hagi kara hoggaan toosan leh oo aan la taliyayaal xunxun lahayn ama maxaa la yiraahdo kooxi ku wareegsanayn oo maxaa la yiraahdo hanaankiisa siyaasadeed qaldi karin madaxweyne ra-iisul wasaare shaqeyn kara oo maaragtay
maaragtay ee shaqeyn kara oo leh maxal iyo hoggaan leh adigu xataa ceremony la isagu executive way ninka isaga ku adoo ku shaqeeya ninka maxal iyo raisul wasaaraha ma aha inuu ka madax banaan yahay waa waxa weey dastuurka idinka la qeexay laakiin waa ninka adiga aad la xisaabtami leed adigu aad geed fadhiga u ahayd een wasiir shaqeyn kara oo cadaalad ku dhisan oo ku dhisan maxaa la yiraahdo in gudin inta dastuurka shacabku ku qorteen 4.5 xal maaha still xal maaha xaq maaha waa xal baa lagu jiraa sababtoo ah waxa 4.5 wali loogu celinayo waa ku meel gaar maaha shacabki Soomaalid maaha waa dawladda 275 ka ah ee adiga aad ku jirto waxaan ka codsanayaa inaanay noqonin sidii berigii hore ay ahayd inaanay ku noqon shacabka Soomaaliyeed oo ay shacabka Soomaaliyeed tiiha iyo dhibaatada ay ka baxaan oo wiilasheennu isku gurin badaha oo gabdhaheennu badaha isku gurin oo maxaa la yiraahdo jeelasha adduunka ee shacabka Soomaaliyeed oo ka buuxa inay maxaa la yiraahdo aad wakiilka ka tiinay dad ka soo deysaan in dalkuna uu isbeddel ku yimaado oo maxalay diyaaradahan aad saarantiin ka degtaan oo gobolada tagtaan oo maaragtay wasaaradaha dadka jooga dad wala iska fadhiya wasaarad laga shaqeynaya ma jirto oo maartaa ma wayar tahay waayo maba haystaan makaaniyadka ku shaqeyn lahayn lama haysto xagga koraa malaha dee dhaqaalaha lagu kala goosaya yaqaan maxay wasaaradu u shaqeyn layihiin maxaa la yiraahdo loo waayay qof desk fadhiya oo maxaa la yiraahdo shaqeynaya oo maxaa la yiraahdo process shaqadii ay soconayso oo warqadii la isdhaafayaan oo maxaa la yiraahdo correspondence-ki socdaan maxaa loo waayay ma arkaysid xafiiska madaxweynaha marka tato dadku labada gacmood way isdhaafsan yihiin qof shaqeynaya ma jiro ama washeekaaba lagu jiraayo wax lagu jiraa fadhi ku diran wasaaraduhuna waa sidaas caasha marka laga soo bilaabo dowladdii dhexe ee militariga allah u naxariistay madaxweyne maxamed siyaad barre wixii ka dambeeyey ilaa dowladda federaalka soomaaliya weli ma jirto dowlad isku dayday dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxay tahay dhibaatada haysata dowladaha ku meel gaarka ah ama dowladda federaalka ee Soomaaliyaba in ay sameeyaan ciidan military oo diyaarsan oo Soomaaliyeed oo awood leh waad ogtahay ciidanka Soomaaliyeed waxa laga qori jiray gobolada oo dhan baa laga soo qori jiray waxa laga soo qori jiray yaani waxa lagu qoran jiray qofka muqaalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo sidoo u dhisan yahay iyo inama yar yar oo 18 jiray la soo qoran jiray oo la train garayn jiray kii iskuul laga soo qaado oo la rabo inuu administration ka galana iskuulada laga soo qaadan jiray waxaas ma jiraan because madaxdu waxa weeye dad kale ayaa xukuma waad ogtahay xamdiyey magaalada xamar inta xeebta xigta oo dhan anaga farax kuma haysano maba geli kartid airportki Soomaaliyeed waa la haysta ciidan ajnabiya haysta instead ay ahaan lahayd ciidamada Soomaaliyeed inay dalkooda maamulaan kuwa dibadda ka yimina iyaga isu daba taagaan xoog u noqdaan caawiya kuwana dalka haysta Soomaaliduna waxa weeye dibad joog bay ka yihiin waad ogtahay markaad madax kasta ahow adigoo bahdilan baa tegaysaa meesha cadaan baa joogu madow baa joogu kuwan hadda haysto oo nabad ilaalinta ama rabaan inay Soomaaliya ka tagaan waayo waxay ku qaataan mushahar iyo caafimaad iyo maxay waaba income generation bay u tahay Soomaalida joogtana waa Soomaali la leeyahay marka nin la leeyaho maxaad leedahay marka waxay u baahan tahay airportka ka soo qaado airportka Soomaaliya shirkad baa haysata ajnabi ah oo maxalay hubaysan oo baarlamaanka Soomaaliya ku meel gaarka ah waxa ka geeyeen mooshin waa la eriyay madaxweynihii iyo raisul wasaaraha markaa joogay baa anaga inoo joogan oo la soo galnay contraction iyo 10 sano ah waad aragtay ilka xanaf oo difaacaya oo leh maxalay ilaada shirkad Soomaaliyeed baa la tartantay oo maxalay ilaada bedki gashay oo tir anaga sameeyayna oo keyba bulati geela oo intaas oo sano dadka Soomaaliye u shaqeynay Soomaalidu waa la baacsaday sida la sheegay lacag laga qaatay maxalay millions iyo dheerada madaxdu baa ka qaadatay hadda waxa la keenay qoladii waa kor iibsi qoladii hadda timiba iyana ku kor iibsatay oo iyana keensatay shirkad turki ah keensatay oo airportki Soomaaliyeed ku wareejisay sidaa darteed dowlad aan airportkeedii iyo dekedeedii haysan dowlad ma tahay adan ku weydiiyey dowlad ma lama oran karo waa dowlad waxa weeye waa adeegayaal weeye marka wax weeyaan sidee anagaba haddaan airportkan dadka inooga soo degaya dadka maxaa la yiraahdaa maamulanaya aynaan ogeyn in daraag laga dhoofiyo in maxaa la yiraahdaa dalka macaadintiisa laga dhoofiyo in maxaa la yiraahdaa xayawaanaadki Soomaali laga dhoofiyo in kaliya Soomaali laga dhoofiyo in wadnayaal Soomaali laga dhoofiyo in carruur Soomaali maxaad ka ogtahay
waxba kama ogid marka sidaa darted waxa weeye waa inaan dalkeena dib u yeelana oo dib u hanana weeye oo helno malax garanaysa waxa ay iyaga u taagan yihiin waxa ay yihiin in la keeno een amaanidood waxa la sheegayay labada shirkadood oo la isdul keenay inuu ilka xanaf ku xukumay een wasiirkii een ciilaamka een een inuu in la soo xiro oo jagada laga soo xayuubiyo oo isagu leeyahay skype saxa u leeyahay oo xukumay ee qoladan kale xukuumaduna leedahay waxa saxa qolada turkiyinta saxa walaal kala saftay war aaway dawladnimadii soomaaliyeed meeday ahaway maxaa la yiraahdaa immigration ki soomaaliyeed iyo nimankii aviation ka soomaaliyeed waa inuu soomaaliye xukuma ma shirkad ajnabi ah xukumeysa immigration keenna ma waxa xukuma een ajnabi baa xukuma say shirkad soomaay airport ka weynay dawladdu maamusha dawlad shirkad een maamusha ma jirto maxaa la yiraahdaa airport maamusha oo adduunka ka jirta imid dawlad ma nihina waa la ina haysta aad baa umahadsan tahay caasha axmed cabdalla ayaa ahayd oo martay inoogu ahayd barnaamijka wareysiga toddobaadka waana gudoomiyaha ururka ama xisbiga nabadda iyo midnimada caasha waxaan ku rajaynayaa guul waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah ee aad na siisay iyo sida barnaamijkan aad nagala qayb gashay waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena wareysiga toddobaadka dhanka kaamarada waxaa inoo joogay maxamed xuseen intaanu dib hawada ugu kulmi doono sida ayo nabadgelyo